هلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا سلام صاحب يال وصاحبكي سعيد حاجة إيه صاحبكي أحمد الصديق. أحمد سلام ضدك. وين سلام يا داود بعد السلام ما أنت سيدو بلانتو أهيد أنك أو كتشوابينا عدسيدينا أما سؤالها أن نسوي ديسان أيان ربنا بهال اسكو فشاء حسابت اسكو فشاء صوبدي مع القاوك بدن لو استعماله وحرمنا إنان آد أصيب فهمنا maanta waa hab isku dhufasho cusub ma soo jeedaa ilmaha ma la bari karaa dadka waaweyn ma la bari karaa adigu ma baran kartaa haa waaye la soco laakiin shuruuddu waxay tahay markaad ka hesho codsi ma shuruudda haddaad ka hesho videogan laagiisa iyo waad ka fahmaysaa soo maha si wanaagsan iyo sheerta ha ilowinde qofba wax dad badan inuu gaaro waxan ayay muhiimadeena tahay si dad badan uga faa'iideystaan insha Allah. waaye habkan isku dhufashada aad buu uga duwan yahay hababkii hore waa adigoo aan isticmaalin calculator sida aad ku keeni karto laakiin waan isku dhufashada basic ah aad dusha ka wada taqaan laba ku dhufo 4 saddex laba ku dhufo 6 yani taas oo kale inaad dusha ka taqaan ilaa 10 way ku anfacaysaa waayo waxay ka caawinaysaa si fudud inaad u shaqeyn karto waaye xisaabtan waxaan ku bilaabaynaa tusaale ahaan 24 haddii lagu dhufto 1 iyo 30 qaabka aan wax isugu dhufanaya u fiirso shuruudaha aan marayo lacalla haddaad fahmi weyso waxaad samaynaysaa videoga joog dib u soo celi waaye okay marka ugu horeyso waxaan samaynayaa sida caadiga ahayd tallaabadii aan qaadi jirnay oo dheer ma maraayo waxaan marayaa waddo yar oo fudud oo aan wax ku kontrooli karo waaye okay numberka koowaad numberkan koowaad iyaga u horeysa ma 2 3 ku dhufo 6 tallaabada koowaad waan qaaday maxaan isku dhuftay aad ila soco numberka koowaad maadaama laba number ay yihiin numberka koowaad iyo numberka koowaad okay haddana waxaan samaynayaa 4 hal ku dhufo waa labada number ee dambe haddana waa 4 maxaan gees u geeyey waayo waxaan ka shaqeeyey kii u horreeyey kii u dambeeyey waan ka shaqeeyey saddexdanna waan ka shaqeeyey halkanna waan ka shaqeeyey waa labadan saddexan ku dhuftay 6 4na halan ku dhuftay 4 maxaa ii dhiman tirada dhexdeed okay maadaama kan shaqada koowaad uu ii qabtay ka labaad uu imo haddana 4 3 ku dhufo meeqay noqonaysaa 12 okay 2 hal ku dhufo okay lagu daray 2 maxay noqotay markaas 14 okay 4 3 ku dhufo 12 2 hal ku dhufo 2 isku dar marka isku dar 12 loo geeyay 2 14 okay 14 halkan ma ku wada qoranaya may 4 halkaasaan dhiganayaa halkaasaan dul saaranayaa xisaabta saasaan uga shaqeeyay waxa waa 4 7 calculator ka qaado calculatorka sidaasi ayay sax ku tahay waaye mar kale aan ku celiyo 3 qaabo aan ku tusi doonaa marka number la qaadanayo iyo iyadoo aan la qaadanin okay waxaad tiraahdaa 32 iska dhe lagu dhuftay 40 iyo 40 bandhigo eber bageli okay 3 4 ku dhufo 12 3 4 ku dhufo 12 waa number weyn soo ma marka number yaraan ku bilaabo soo ma 12 ka wada qoro marka koowaad 12 ka wada qoro okay 2 4 ku dhufo haddana 2 waxaad ku dhufataa tirada dambe haddana maxay noqonaysaa 2 eber ku dhuf wixii eber lagu dhufto tiro kasta haddaad eber ku dhufto maxay isu bedeshaa eber okay maxaan tagayaa marka maxaan ku qoranayaa halkaasaan ku qoranayaa marka shaqadii koowaad waa qabtay mar labaad haddana 2 4 ku dhuf labadan isku dhuf waa 8 3 eber ku dhuf eber okay maxaan samaynayaa marka anuun is wareerin 8
ayaan dhexda toos soo gelinaya 32 lagu dhuftay 40 waa 1280 calculatorka ku fiiri ya oo ku sugaya arad okay haddaba ma jiraa ma isticmaali karnaa nambaro waaweyn ma isticmaali karnaa axmed adaan ku siinaya adoo iska soo qaadaya inaad tahay daawadayaasha waxaad ii sheegtaa waxaad rabtid ii sheeg laba nambar oo weyn nambaro waaweyn isku dhufashadana kor aan u soconno waxaan dhihi 4000 okay 74 meeqa ku dhuftaa 760 okay 67 wow it's a big number yeah number weyn laakiin wax kastoo weyn ilaaha ka weyn soo ma adigana waad ka weyn tahay wadaam waxaan uu number u yahay jira waaya isla qaacidadii aan marayaa laakiin xusuusnow nambarada maadaama ay badan yihiin waxaa isbedeli doona qaababka isbedeli doona waatan aan doonayo inaan ku baro oo nambarka weyn uu ka istee badan yahay miyaa nambarada kale wuu ka istee badan yahay sababtoo ah maadaama laba nambar marka la isku dhufto oon 10 wixii ka yar keena waad iska qoranaysaa okay 3 laba ku dhufa 6 3 hal ku dhufa 3 laakiin markii 7 lagu dhufto ama 7 lagu dhufto maxay noqonaysaa tiro badan bay noqon doontaa waaya processka aynu raacno ama qaabkii aynu marno okay 7 maxaynu ku dhufanaynaa 6 sabab nambarkan u horeeya ee nambarkan wax lagu dhufanay ugu horeeya marka hore ka bilaabaya 6 7 ku dhufo waa 42 okay kan muxuu ahaa 6 42 waan qortay ila soco tan aad ula soco waay 4 7 ku dhuf 8 maxaan sameynayay xisaabihii hore 28 laba nambar ay noqotay tii hore laakiin wuxuu ahaa hal nambar oo ahaa laba markii hal lagu dhufto tirada lagu dhufto muxuu noqday hal nambar kaliya hal nambar de 4 markii hal lagu dhufto 4 uu noqday laba markii eber lagu dhuftana eber ay noqotay laakiin hadda waxa timid laba nambar 4 lagu dhuftay 728 ma qoranaya marka ma wada qoranaya may waata tan aan rabin inaan ku baro waxaad samaynaysaa 8 ayaad dhiganaysaa 8 dhigo labada wado ilaa shaqaa kuu dhimane labada marka xaggaas iska dhigo sida u fahamto tirada aad wadato waay shaqada labaadaan qabanaya marka waxaan samaynayaa 4 ayaan ku dhufanayaa 6 haddii 4 lagu dhufto waa imis 24 lagu daray 7 ku dhufana 49 isku dar marka okay 9 4 hadii loo waa 13 maxaan dhiganayaa 3 hal baan wataa okay 2 4 u geey halkii u geey 73 cajiib 73 maxaan samaynayaa marka waxaan samaynayaa si aad uga fahamto fiirso 73 halkana maxaa hor u watay labada wadatay okay aan soo dejisay aad xoog ugu aragto 4 2 8 ay ahayd labana waa watay soo ma laakiin hadda waxa ii soo baxday 73 waxaan samaynayaa saddexda halkan ay noqon doontaa toddobadana halkaasay fuulaysaa halkaasaan u qaadanaya waxaan xusuusanahay inaan wato labo oo saddexda ku beegan toddobadana waxaan geeyey labada korkeeda okay xisaabta aan dejiye marka okay 8 soo dagso okay laba saddex u gee 5 maxaan hore u watay 7 laba u gee 9 afartana soo dagso sidaasi ayay sax ku tahay waad tijaabin kartaa dadka qaar waan ogahay markii uu ku carari doonaa 74 lagu dhufto 67 waxa ku soo baxaya 4958 war ma fududahay mise ma fududa fududahay marka si aad u fahamto oo aad xoog uga fahamto qaabkan la baradan ku soo ceshotan laakiin tan kale way iska fududahay okay 31 lagu dhuftay 21 oo kale maxaa sameynaya 3 lagu dhuftay 2 6 way fududahay fiir number weyn ma okay hal lagu dhuftay hal waa hal
okay ima hadana hal lagu dhuftay labo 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 saddex lagu dhuftay hal saddex saddex isku dar shan soddon koo lagu dhuftay koo 650 tan way fududahay laakiin tan ayaa kaaga baahan inaad ogaato numberka meesha la dhiganayo iyo kale marka la ku celin u baahan waa la fahmi saaxiibayaal waan filayaa saaxiibayaal la fahmi soomaha lacala haddaad fahmi weyso commentiga ku reeb waan filayaa marka xisaabtaana inay ku caawin doonto iskuulaadkana waxaan codsanayaa macallimiinta inay qaababkan yacni fudfudud si loo jeclaado xisaabta inay marka hore basiga laga soo dhiso asxaabta qaar waxay soo weydiiyaan aljabra waxay soo weydiiyaan trigonometry sin cosine tangent laakiin ogow cilmigaasi adigu buu markaas gaar kuu noqonayaa waayo dadkoo dhan heerkaas ma wada gaarsiisna insha allah laakiin mar baan soo gelin doonaa dadka codsiyadooda waa inaan ka wada jawaabno axmedow waxaan soo gelin doonaa aljabro oo si fudud ah ayaan soo gelin doonaa haddii ilaahay idmo laakiin marka hore waxaa muhiima qaababkan macmacaan markaad barato adaa wax kala samayn karaba anigu wax kale ma hayo saaxiibayaal fiidiyoga like iyo share kulli alaabta dhacda iyo ku tuurtaya yaa la ilaawin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu